maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday in laba nin ay ceyrsanayeen wiil aan la garanayn waxa uu ka sameeyey. Markaas kadib wiilkii ayaa waxa uu arkay meel lagu dhuuman karo oo guri camal u samaysan. Guriga hortiisa waxaa fadhiyay oday waayeel ah. Wiilkii la ceyrsanayay wuxuu odaygii ku yiri, "Waan la ceyrsanayaa, waxaan rabaa inaan halkan ku dhuunto." Odaygii uma uusan jawaabin wiilkii. Haddaba wiilkii wuxuu iska galay meeshii si uu ugu dhuunto labada nin ee soo ceyrsanayay ama eryanayay. Odaygii oo meesha iska fadhiya ayaa waxaa soo maray labadii nin oo raadinayay wiilkii. Markaas ayay weydiiyeen odaygii, waxayna ku yiraahdeen, "Adeer, wiil yar oo ordaya ama cararaya halkan ma soo maray?" Odaygii ayaa ugu jawaabay, "Haa, wuxuuna ku dhuuntay gurigaas," ayuu yiri. Wiilkii ku dhuumanayay guriga aad ayuu u nahay, cabsi badanna way soo wajahday, balse labadii nin ee ceyrsanayay waxay is yiraahdeen, "Odaygan been ayuu idiin sheegayaa oo wuxuu rabaa inuu gurigan inagu mashquuliyo si uu wiilkana u sii dheeraado oo aan u gaari weyno," wayna iska sii tageen. Markii ay dheeraadeen, waxaa soo baxay wiilkii yaraa isagoo xanaaqsan ama xariisan, kuna qaylinayo odaygii. Wuxuu ku yiri, "Maxaad ugu sheegtay meesha aan ku dhuntay?" Odaygii ayaa ugu jawaabay hadal xigmadaysan, isagoo ku yiri, "Haddii beentu wax badbaadinayso, runtana wax way badbaadisaa. Haddii aan been ku sheegi lahaa, xagga Rabbina dembi ayaan ka galay, adigana waxaa laga yaabaa inaadan badbaadi lahayn, balse hadda runta ayaa ku badbaadisay. Wiilkaygiiyow ogow, runtu waa waddada lagu badbaado."